marka aad aragtay biyaha meel walba jiifa quruxda geedaha iyo dhulka xoolaha lo'da u badan ee sida wacan u raamsanaya markaba waad iska garatay inay tahay xilli barwaaqo gobolkuna uu yahay gobolkii cagaarnaa ee gabile balse gabile uma aanu booqan inaanu ka waranno taariikhda facaweyn ee ay leedahay daldalaalka magaalada iyo gobolka guud ahaan warbixintayadan waxaanu ku eegi doonnaa u adeegayaasha bulshada kuwa ay tahay in lagaga daydo wanaagyada ay wadaan dadkana loo soo bandhigo waxyaabaha qof waliba qaban karo ee ay qabteen waa kuwa u beddelay qof sidan ahaa inuu daqiiqado kadib noqdo sidan iyaga oo aan haba yaraatee wax lacag ah iyo wax u dhigma toona la weydiin bukaanka iyo ehladiisa sida qof waliba malaysan karo qofka maskaxda ka jirani waa agoon iyo rajay gudaha geyga soomaalidu degtay guud ahaan waa ruux aan daryeel ku haysan dhexdeenna oo aanay dadku rajo ka qabin inuu mar kale ka ladnaan doono xanuunka asiibay balse doktor mukhtaar bashiir maamulaha cusbitaalka dhimirka ee gabiley iyo kooxdiisu taa ma aaminsana doktor mukhtaar halkan iminka waxaan ka arkaynaa luqadda ingiriisiga we can break a chain of chains together maxaa looga jeeda qoraalkani halkudhige we can break a chain of chains together waxa uu dhigmaa waynu wada jebin karnaa silsiladda taxan run ahaantii xanuunadan maskaxda xanuunada dhimirka waxa ku xidhan silsilad sidoodaba silsiladaasi midi waxay noqon kartaa visible mid muuqata iyo mid aan muuqnaynba silsiladaha ku wajahan waxay noqon kartaa dhinac marka laga eego faquuqidda iyo takooridda iyo aragtida khaldan ay dadku u arkaan xanuunadan maskaxda lafteedu waa silsilad ku wajahan dhinaca kale markaan toos ahaan aan u micnayno waxa weeyaan silsiladan taxan waxa weeyaan soo noqnoqoshada xanuunada waxay aad noogu badan bukaanada 54% sanadkaa gudaheed inay soo noqonayaan bukaanku relapse soo noqnoqoshada xanuunku mar labaad soo noqonayana waxa ugu wacan waxyaabo badan oo daraasaad lagu samayn karo sida dawooyinka oo aan loo joogteynaynin iyo waxyaabaha u daran oo sida balwadaha oo aan laga kontaroolayn waxa weeyaan qofki isagoo silsiladaysan baa inaloo keenaya silsiladaha waan idin tusayaa aynu ka jebinay dhaaxaan ku samree kelida maxaan ku sugaa lamaanaha waxaa qoray mid ka mida bukaanada cisbitaalkan gabiley ku xidhan bal doktor mukhtaar baan wax ka weydiinayaa inuu inoo sharaxo waxyaabaha ay ku qorqoraan dadka bukaanka qoraallo fara badan baa ka muuqda iyo sawiro iyo waxyaabo kaloo abstractoon ninba wuxuu doono micnaysanayo kuma dhiirigelinno oo inay waxyaabo ku qoraan gidaaradan ay waqti ku dhaafsadaan oo waxyaabaha maskaxdooda ka dhex guuxayo kuma dhiirigelinno balse laakiin lagamana celiyo kama celinno oo maxaad ugu qortay kuma dhaahno waayo wax badan baynu halkaa ka fahmaynaa waxyaabaha qofka maskaxdiisa ku jiro oo maskaxdiisa ka dhex guuxayo ayaynu ka garan karnaa madax mincho qof aqoon leh iyo mid aan lahayn qof waliba wuu xanuunsan karaa sida xanuunada jidhka loo baanan karo ayaa kuwa maskaxdana loo baanan karaa walaalaha halkan ku jira ma aha kuwo silsiladaysan loo qofkii isagoon la silsiladayn qofka lagu daryeelayo may ogsooneen run ahaantii dadku
در لقاشی لصیو اما به لچردیلو. اسپتال کنن ما اهم مد لعج اه کلیه تغییریش آه است و وزارت عافیت که اسومالی لان ارو ربلشو اویسکوچرا قربچوگ یکو قرنچوگ اه داد کریر قبلی یه داد ک خیر کچال. نظافت یه هنن که ونکسن ابکان نظالالا دغمیو این آن اسپتال کن دولیگ اه کو ارنگی و مد کسور تجلی کرا گاب کستا آلاگو حمانیو ابکان نظالا ال درن داو عصو گری حبین کمد اه حب نها إلهي بن آدم كوسميين تاوغو قالسا أحمد محمود يوسف عسبتال كدميركا إمقالة قبلي أذيق عصب شركة الدهب شيلية إي دهب عصريين تحنانك عصب حولات الدهب شي هذا معمل أذيق عصب عصرقا هي وحاو كو سهلية إن أذيق وشوغة بوريقا غاموسا قوبتا هذا شقو اللعب وحاوشي أصحاب تاذي يهل كاقا شوغة دافاها الدنيا